kulanti waxaan wanaagsan dhammaantiin kulley akhyaarta warbaahinta dafed media sida tooskaan la xiriirto way waraysi way leeday walaalkay amaan dhuuray oo ka suganayay ama ka qayb galay barnaamijkii linka talagalay alismay oo ka diyaayay dalka sweden magaalada poros amaan dhuuray ha ka dhawa warbaahinta dafed media ka dhow yaasin abikar waana salaamantay insha allah doctore kulley warbixin kooban noo sii korta kulankiisii usandii iyo arrimo kale kulley oo kulanka ka saar haddii aan idinka bilaabo horta way kulankun way ahaayeen kulan oo magaashay la ka sheegi alif may saafa macnasha ee way waa alif may hadii aad qoranay oo hordhan liin qori in oo waxa way maarna walaka fedelu koro ama kale walaka zaa'id ii kor in meel leeska kooyo lukumuna qashooda markaas ku baxdi natiijo la kusaaro oo lagu doodo laakiin arrinta oo alif may macnaha farta may ka fedelin hormartii lahaa in lagu doodo barnaamijka oo meelal niiska qoy kaasahay marka dadka qaban qaabiyaayeen way kumid lan oo leeraw sheekh sagaari iyo lan oo leeraw cabdiqaadir taalib leeraw kumid ahayeen markii meelal niiska qoy way diiday dadkii oo dadka an weeran oo shirka qaban qaabiyaayeen meel waa gol quwaay meel way qoyay dad kale oo in sheegada oo linkasan oo america iyo canada ku qoyay shirki qoyeen dadkaas marka way wadeen project oo goona ee oo iyo ganoosho ka fulisidaayaan laakiin iyadoo la adeegsada alif may la soo hormartii haana soo marka waxa way maarne danoosho gaar ah ku fulisidaan iyo barnaamij kale oo foundation ee oo usoo hadda meel barnaamijka marka horban ka jirna oo leeraw sal foundation lamaadi biro oo meel la fadhi way buuxad oo professor ee runtii in iska kooyan laakiin walaal ku toowi oo alif may lin ku toowi walba mu ku jirna barnaamijka oo in sheegada ee la ku toowi way hayeen barnaamijyo kale hayeen dadkii meel iska kooyan oo kulisho way buu confuse ku qaadeen walko wada xanaaqi laakiin waa maadaama shirkii hadda la qabaday meelo fowdo mal soo gina wal isku fadhiye meel marka shirka markuu ay ka dhamaaday kulli waxa way maarnay natiijo la'aan ka dhamaaday iyo in sheegada dad badan dhalinyaro badan iyo odayaal badan oo markii uu wadanku kooyagna waxa way maarnay oo ibna aadinimada ku baxsan ibna aadinimada ku baxsan lahan marta qaaday sababtoo ah buu ahaa lan haddii ku kooy dhul dheer oo wadanku u sahagalo way haytayeen dadkuusa la xiriiraw dadkii marti qaaday way taleefanada ee dadkii lakuwada hiradi dadkii meelyo anbahaayaan baaba dadkii oo dadka marti qaadaya la weydiiyay boladka laku weydiiyay dad soomaaliya la weydiiyay war ay kaasee hebel ay kaasee sheekh sagaari cabdiqaadir taalib ay goradee taleefanada iyo dadkii ku hirideen dadkii iska jahwareereen marka way jireen ahaayeen dad ooyo marti qaadeen oo ereen hotel asiin ku biyaan oo su kumid ii cali bar kumid ii hotel laka jeeyay laari hotelkii markii la jeeyey hotelkii alinku dhuumadi marka xalay boorsooyin iyo banaanka lahan dhikii way laari way buaa boolisii lakin ku weere waana walki hire haddii aad beesad aad bii waayto maana iifadaas hotelka taasoo cali baab madaxweynihii dhan oo lito gobolka kaska kalasi intii xalay banaan geedo hoostee iifado oo xataa waxa way marnay muskuliism geedo hoostee oo haytay marka gabar oo soomaali ee oo muxsinad ee oo leeraw baajo oo degan caasimada lamaad ee sweden caasimada lamaad sweden oo gotenberg laro arrintii markii lahan sheegi yeedya isla markii waxa waay online beesadii islakalahay hashibti ununa ni weertii an oo martahay laakiin an wayba kafaylahay hotelka iyo baabuurka walaalba airborka marka orob ku kiraysadi haddii way asrahay way buu ahaa ana iyo baahaji iyo undhon hasrani alibaab oo binaan jiif geedo hoose jiifo on coyni haddii walku wadaha iyo dib baahaji la jeeye baryayn waxa way maarnay yaaha anba bixiyaas aan uu ka bahe marka dad badan oo walaalas la kasoo biyana jiraan marka maykiin sheegay wal oo ibna aadinimada ku baxsana la soo biyo marka doctor amandhore sidaad la socota barnaamijkan markii lamaad ima markii saddexaad lasoo biyo meelo badan yaa lakasoo biyey marka ma islata way sheegtay in barnaamijkan la korwaday oo la eraa brojecto kale oo reer canada iyo dadka koy america iyo weden marka brojectadaas wal ninka sheegi kortay walagaata runta way brojectadan brojecto oo hordhan hanjiro jirta way hadi kale lamadii ku xataa aanu ku qayb geli canada walka suubi adiiba ogta america walka suubi laakiin haddii la erin lahayn war brojectahaasa wadanay hal nis koy haddii erin lahayn xataa laakiin markaas fadaa u seedan lahay usoo qanacsana ku naqdan lahay laakiin dhibaatada meel jirta way buu haddii oo magaashoo sheegaan oran waxa way maarnay center research and peace research institute oo saas oo kale la ere haddii oo eran lahayn oonu barnaamijkaasa enaa hal nin koy haddii lin seeda lahayn dhibaatadu ma dhilayn laakiin dhibaatada meel jirta way buu ahaa magaadii alif maya laakiin hormarsii kiishoo marka walqari marka walaa meel laha ka bandhikay way haytay dad xadaan ee la dareereen
peace hadii aad dhigto way buu caalamka oo dhan oo nabadgelyada adduunka la ku doowo dad cadaan ee la jireen arrimo nabadgelyada adduunka baabul ku doowo waaye walaalif maay ma bahayna walaalay ku doowo way ku mid ah madal Afghanistan sidii liinnabada ay lahay Rwanda Congo insha Allah waxa tuubena aflan oo afrikaanta isla ku doobi dagaaladii iyo dadka garan ee dhulka isla ku doobi xataa meelo project of the documentary la ku doobi xataa la qabandiki fees iyo wada hadalayn dadku marka walaal meel ku doobay nabadgelyo iyo walaal ku doobay dad oromo ee qoyay xataa oo professor oromo oo sun dhibaatada oromada la qahay iyo sidii nabadgelyo lahay iyo dadka dhibaatada la qahay ku doobay dad oo af carabi ka doobay qasame qameel dadkeenniska qoyan xataa oo my kind of my suwayeen way ka doobay ingiriis la ka doobay xarawiya la ka doobay af maxaatri la ka doobay af soomaali waa marka doobay my ma marka doobay laakiin la kan kuma ka ajirsanay way hayeen professor Cabdallaah Mansuur meel ka marti qaaday ninka kaliya ee ka hadlay afka mic iyo qoraal shay oo aan ogmahaynaan way buu professor Cabdallaah Mansuur kaasoostel oo run ee ku doobay afka mic ee qoraalkii afka mic walaal oo adag oo inseeg ee la adeegsaday oo xuruufta oo qaban mic oo special case dadka iyo ka iyo walaal soo kale ku doobay iyo xuruufta oo professor Maxamed Xaaji Muqtaar say qoreen in walaal birsho adagino la ku beddel hadii kala farton in yaan daray horkorna marka barnaamijkan ka fayl ay kaasahay in la ku doobo kaasahay oo eh war afkun way buu adag yahay farton la qoray adag taa maskal way buu nugul hadii adag ka meel ku beddelay hadii nugul laana meel ka dareen laakiin way buu dadka kale way ku doobayno project ahaayeen iyo waxa way maarnay meel raay Sahel Foundation wala round meel war sheeni iyo oo abwaanidii oo digil ee mir flahan iyo nool gool leen qabadaane Sahel ka qaraabiday kasay oo dhimid kullay sidoo la socono dad badan yaa la casuumay sida dad sheegaso ee dhalinyaro oo fanaaniin way ka casuumay magaalada Switzerland oo cadeey iyo maalle oo si group show ah way ka la casuumay Dr. Cali Baba oo haddana sheekay oo xal u soo baranka bari marka dadka barnaamijkan diyaari waa sababta oo dadkaas oo aan dayacayn baranka ka tabay maayo dadku walaayo meelon ku tabeen way buu aha dadka qofka bil aadmiga ay way buu aha mas'uul in uu soo qaado korway qofka bil aadmiga tanshay uu soo qaado korway waxa bil aadmiga aad hoos 70 kilo aad aad way qaadi kartaa 25 kilo qaadi kartaa adoo 70 kilo ee hadii aad 200 kilo qaadi aad arti ma qaadi kartaa marka dadkii oo marta qaadin aad tirada kubadadeen taas tartii ee marka telefoonada in hirdin mas'uuliyadii oo saasa ka gabeen barkay way buu tension wal kubadan marta qaadin marka tension